kulanti wanaagsan dhammaantiin ba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah anta in loo meel mariyo nidaamkii doorashada loo dejiyey in la raaco wax kasta oo nidaamkaas ku yimidayna way soconayaan wax kasta oo nidaamkii doorashada barbar marayna waa dib baa loo eegayaa waana kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaasadii magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in fadhiga ugu horreeya ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanaya uu noqon doono bishan December 15-keeda iyadoo baarlamaanka cusubina ay soo dooranayaan madaxweynaha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho ku tagay safaaradda waddanka Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inaan u jirin haba yaraatee wax khilaafa oo u dhexeeya dowladdiisa iyo waddanka isutaga Imaaraadka Carabta. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa heshiis ka gaadhay inay wada samaystaan shariikad ay wada leeyihiin oo si wada jira u maamulaysa tareenka cusub ee isku xidhaya labadaasi waddan ee Shiinuhu ay sameeyeen. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa xisbiga waddani ee madaxweynenimada Cabdiraxmaan Cirro ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana ay sheegeen inay halkaasi u joogaan inay wadahadallo la yeeshaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Murashaxii xisbiga UCID ee Somaliland ee doorashooyinka madaxweynenimada Jamaal Cali Xuseen ayaa si rasmi ah salaasadii maanta ahayd ugu dhawaaqay inuu iskaga baxay xisbigaasi, waxaana taageerayaashiisa ugu baaqay waa sida hadalka ugu dhigay inay tuuraan calanka xisbiga UCID. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah waa warbixin aanu ku eegayno waddanka Shiinaha oo dadka dhalinyarada lagu dhiirigelinayo in waalidkooda gaboobay ay soo booqdaan, waxaana la siinayaa lacag ciddii waalidkood soo booqata. Haddaba lacagta la siinayaa intay tahay iyo inta goor ee laga rabo inay soo booqdaan waa inoo goor dhow. Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaasadii maanta ahayd kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in baarlamaanka cusub ee dhowaan la soo doortay Soomaaliya uu kulankooda ugu horeeya yeelan doono bishan December ee aynu ku jirno 15-keeda, iyadoo lagu waday in isla baarlamaankaasi ay bishan aynu ku jirno 28-kooda soo dooran doonaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Cali. Shirkan jaraa'id ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee maanta u qabtay warbaahinta ayuu kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahayd arrimaha doorashooyinka xildhibaanada lagu soo doortay maamul goboleedyada dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Waxaana ugu horeyn madaxweynaha uu hambalyo u diray madaxda maamul goboleedyada dalka sida wanaagsan ay u soo doorteen xildhibaanada u matali. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka maxoo Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo Soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxay muujiyeen biseyl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad, shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiyadii madaxa bannaana ee doorashooyinka ee lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, ee ahaa maamulka doorashooyin ku yahay iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee gacanta kula jiro hadda weli ka shaqeynaya. Guddiyadaasi oo markii horeba loo dhisay inay madax bannaanadaan oo ay doorashooyinkana muxuu ahay ay hagaan dadka Soomaalida ah, dadkii laisugu roonaadayna loo soo wada magacaabay dal iyo dibadba isaga yimiday, hawsha ay qabteen howl aad iyo aad u fiican waaye. Maalmihii u dambeeyey waxaa qaar ka mid a gobollada dalka ee ka jirtay abaara dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay,
وحانا مدحوينها ومانتا ورباهينتا باق وقدر اي موادنينتا صوماليات اسكو جرتا ارديدا والدين يقرب جوكتا انك قيب خاتان سمتا بحينتا دادكا اي عبارها سامينتا كو يلتاي دادكا صوماليات مركا وحان لها مالكستا او جوغان ورالو دي صوماليات اي سو قرمدان لا اسكاشادو دادكاس ورالهينا اي حولي اي دافين اما اي دافين ان لبدبادية نفتودا ارديدا جامعادها ارديدا دوكسيادا قرب جوكتا bulshada qaybaha kala duwan dhamaan qof walba waxa aad yareysanaysaa ma yara marka la isku geeyo qofkii $1 bixi kara iyo qofkii 1 shilin bixi kara iyo midkii $100 bixi kara intaba maanta waa maaninta loo baahan yahay xoolahaaga sharaf iyo heebad iyo walaaltinimo iyo wanaag adduunyada ku jiro mid aakharna waa ku jirtaayo muxuu ah gurmadkaasi ilaahay dartii loogu gurmadeeyay dadka muslimiinta ee Soomaalida walaalaha ah marka waxaan leeyahay ardayda iskuulaadku hays abaabulan kii lacag heli kara iyo kii raashin qallalan heli kara intaba ha keeno ardada jaamacaduhu mithaal ha u noqdeen ayaguna hor kaceeno shaqaalaha dawladda sidoo kale dawladduna waxay sameyn doontaa in ay lacaga abaaraha loogu talagalay lagu kordhiyo dakhliga dawladda cashuuraadko kale madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la xalin doono arrimaha khilaafka ee ka dhex jira doorashada xildhibaanada qaarkood ee hadda soo gabagabowbay maamulka doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka intaba ayagana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa inta yar yarka howlaha gacantooda ku hartayna in ay dhammaystiraan markastana waxaan ku guuleysanay waxay ahayd wixii aan ku heshiinay oo aan meel marinaynay wixii aan ku heshiinay sidoodii ayay nooga go'antahay in loo meel mariyo nidaamkii doorashada loo dejiyey in la raaco wax kasta oo nidaamkaas ku yimidayna way soconayaan wax kasta oo nidaamka doorashada barbar marayna waa dib baa loo eegayaa waana lagu noqonayaa wixii khalad ah oo jira hadiiba ay ka soo baxaan laakiin halka albaab ama halka cod oo waxaas ay ka soo bixi karaan waa guddiga xalinta khilaafaadka oo loo igmaday in ay wixii khilaafaad inta dhageystaan wixii muxuu ahay khilaafaadkoodu ay sax yihiin oo culays uun ka jirin oo lagu khaldamin ay yiraahdaan waxaana waa sax wixii dhibaato ay ka jirtana inaan waxaan dhibaatadana ka dhacday sidaanana muxuu xalkoodu yahay inay go'aankaas soo gaaraan waana go'aankii aan u igmanay waana taageeri doon Zakariye Maxamuud Timo Cadde Universal TV dhinaca kalena isla salaasadii maanta ahayd ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo booqday safaaradda waddanka Isutaga Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho dhowaanahanna waxaa soo baxayay warar aad loo xoojinayay oo sheegayay in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta wararkaasi oo waliba ka soo baxaya goobo xogogaal ayaa sheegaya in dhowaan waddanka Isutaga Imaaraadka Carabtu ay shir maamul goboleedyada Soomaaliya ugu qabteen dalkooda iyagoo ku booriyay hoggaamiyaashii Soomaalida ee shirkaasi ka soo qayb galay in ay soo doortaan ra'iisul wasaaraha imika xilka haya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo isaguna ka mid ah murashixiinta madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya si kastaba haatee khilaafkaasi ayuu madaxweyne Xasan si weyn maanta u beeniyey waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Wahliye jaraa'ido ee maanta si wada jira Muqdisho ugu qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo kusimaha safiirka safaaradda Imaaraadka Soomaaliya ayay kaga hadleen xiriirka labada dal iyo warar maalmihii ugu dambeeyay soo baxayay kuwaasi oo sheegaya in khilaaf uu ka dhaxeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeniyay khilaafka la sheegayo inuu kala dhaxeeyo dowladda Imaaraadka Carabta taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay soo ifbaxayay maanta waxaan soo booqanay isbitaalka walaalaheen dowladda Imaaraadka ay ka dhistay magaaladan oo lagu daaweeyo dadka Soomaalida ah si oo maxaan ku yiraahdaa lacag la'aana loogu daaweeyo waxaa sidoo kale soo booqanay safaaradda oo iyadana maxuu ahaa aan ugu nimiday dhalinyarada ka shaqeysa safaaradda iyo isbitaalka iyo dhammaan barnaamijkaas isbitaalka oon soo aragnay oo ilaa 300 oo qof oo Soomaali ah maalin walba lagu daaweeyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha waaweyn oo maxuu ahaa dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ay ka dhaqan gelisay dabcan kan keliya ma aha mashaariicda horumarka ah ee dowladda Imaaraadka ay ka dhaqan gelisay Soomaaliya waa badan yihiin laakiin kan wuxuu ka mid yahay waa mid ka mid ah runtii 300 oo qof oo Soomaali ah nooc walba leh waxyaabo adeegyo caafimaad oo dalka hore uga jiri jirin oo ay ka mid tahay dadka kelyaha la oo kelyahooda la sifeynayo oo maalin walba muxuu ahaay ama isbuuciba maalin imaanayo waxa kale oo halkaan ku darnay baryahan dambe
دعايده إيو محان كور هذا بين أبور إيو وحباس سعودي للي هاي دولة الصومالي دولة إمارات كشمعهم ماي بين واي أرماس صح معها وحبك مجران دولة إمارات كي دولة الصومالية ولا بدل أو ولا لا ولا بدل أو صاحبة سي استراتيجيك أصاحبه أو أعماء كلية دق دقي أموره دولة الإمارات كو حيد دور وين انتي لباتن كسان ودباتو دو إكي جرتين كقادة تيدات كسوماليا سنفول كودي أرددي أي دوكسيغ هوسو بلابين أو دغاتير أو إنجينيرا أي مانتا dalka jooga qaar kood isbitaalka ka shaqeeyaan qaar kood isbitaalada kale ka shaqeeyaan injineer ah oo magaalada muxuu ahaay wax ka dhisa marka waxaan rabaa ayadana in ay ka baxdo muxuu ahaay dacaayadaas iyo propagandadaas iyo beentaas in meesha ka baxdo anaga iyo imaaraadka carabta laba dal oo walaal ah oo ay ku nool yihiin laba shacab oo walaal ahaanahay ma ahin dad muxuu ahaay muraado yar yar isugu yimid dad muddo fog maxaan ku yiraahdaa saaxiib soo ahay walaal ahay haddana si ahaan doona hadii aan la yiraahdo نحب نشكر فخامة الرئيس على تشريفه وزيارتنا لمقر السفارة الإماراتية في مقديشو طبعا العلاقات ما بين دولة الإمارات والحكومة والجمهورية الصومالية الفيدرالية هي علاقات متميزة من أيام المرحوم الشيخ زايد رحمة الله عليه وتستمر أيام صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد الله يطول عمره وشيوخنا كلهم طبعا دولة الإمارات تولي اهتماما خاص بدولة الصومال حكومة وشعبا ونتمنى أن تثمر هذه العلاقات لما فيه ازدهار للبلدين والشعبين محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالنا ذا مقدشو هذا مقالة مقدشة يا وحكوس يقول قولا يا حبناها عصوب إلا بذا أقل برلمان كصومالي إلا صادورتي وحنا ما ننتي بريطانيا فيلا يا إن مدرشة ولا تشجع يا بيش عالم كنا أي مقالة مقدشة كوي يلا دونا شراء كجا رنسنا يان سيد اللورد ما يلها حال حال كدمنا دورشوينكا عبد الله أحمد نور أي ورب حنت الناس أدري shooyinka madaxtinimada Soomaaliya ay dhacdo 28ka bishan aynu ku jirno ayaa hadana waxa ay soo taraya suurtagalnimada arintaasi waxana maalinta bari la filayaa inuu dhaco shirka madasha wada tashiga iyo hay'adaha caalamiga ah ee daneeya arimaha Soomaaliya shirkaasi oo uu dhawaan iclaamiyay ergay gaarka ah ee jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa waxana shirkan looga hadli doonaa arimaha qabyada ah ee doorashooyinka magaalada muqdishana waxaa ku soo qulqulaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo doortay xarumaha maamul goboleedada dalka si ay uga qayb galaan kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka tobanaad oo la filayo inuu dhaco maalinta khamiista ee ay taariikhdu ku beegan tahay 15ka bisha qulqulka xildhibaanadaasina waxaa laga dareemayaa magaalada iyadoona maanta muqdisho ay ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayay tira kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud waxaan kamid ah dadkii soo dhaweynayay waxaan rabnaa message-ki leedii soo gudbiyay inaad si sax ah ugu shaqaysiin aadnaan qaanada gashana afarta sano joogtiin lix bilood inaad shacabkiina soo horfadhiisatiin waxaad qabateen aad noo sheegtaan isla xisaabtamaa insha Allah ayaan xildhibaanadoodana soo dhaweeyaan gogoshaan quruxda badan isugu keenay maanta iyagana aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa soomaalidu waxay tiraa maskaxdii fayooba fikir fayoo keenta dhalinyarada waxaan leeyahay maanta xildhibaanada aad soo dooranteen berina idinkaa laydin dooran doonaa xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la soo dhaweeyey ayaa iyana warbaahinta la hadlay iyagoona ballan qaaday in bulshada wax wanaagsan ay u qaban doonaan qofki fahmaya fahmi kara tii hore tiro wax ku qabanay dadkii wax la qabanay ama wax ku qabanay og tadambara diyaar baan oonaan wax ku qabanay insha Allah hadda la yiraahdo dadkii soo fadhay oo walaalaha dhalinyarada oo wiil iyo walaal bale aad baan ugu faraxsanahay laakiin atashinku waa inuu ahaadaa maxaa naga maqan oo dadkan ay ka maqan oo deegaankii ka maqan meesha u horeeya halkaas runtii aragtidu waxay tahay maanta waa maalin adduun waa maalin lagu xisaabtami karo maanta xaggeen joognaa xaggeese ku soconnaa laakiin waxay u baahan tahay dhamaystir dhamaystirku wuxuu ka iman karaa keliya ma ahan xildhibaanada keliya ma ahan aasaaska dhalinyaradu
وإنه هذا ما تكلي إنسان قنن أس أسكي يعني بلاو بلاو إنسان كلي إنسان قنن وحلا جرب هذا مستريح يقوله هذا جرب عبد الله يحمد نور يونيفرسال تي في مقدسه maamul goboleedka Puntland ayaa ka mid ah meelaha laga soo dhameystiray soo xulitaanka amaba doorashada xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Umar Maxamed Soomane Hassan Abdul Qadir Daahir Salaamaan Maxamed Haash doorashooyinkii xilibanada aqalka hoose dawladda federaalka Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo lagu soo doortay 37 xubnood oo Puntland u matali doona kuraasta baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya codbixinta doorashada oo soo bilaabantay 5 bishii November ee sanadkan ayaa la soo gabagabeeyay 12 bishii December iyadoo ay jireen caqabado hakad geliyay muddadii loogu talagalay inay doorashada ku soo ilaato doorashada xubnaha aqalka hoose ayaa si gaar ah uga soconayay xarumaha jaamacadaha BSU iyo Bariga Afrika magaalada Garoowe amniga xarumaha doorashada ayaa aad loo adkeeyay maadaama laga cabsii qabay inay iman karaan caqabado lid ku ah qaabka ay doorashada ku socoto inkastoo ay jireen beelo cabanayay qaabka doorashada ay ku bilaabantay iyo siday ku soo dhamaatay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka dadban ee Puntland Qaliif oo Cali Ahmed ayaa markii ay ergada doorteen kursigii ugu dambeeyay kadib waxa uu qabtay shir jaraa'id isagoo si kooban u sharaxay qaabka ay doorashada ku soo dhamaatay waxa halkaan inoo ku soo gabagabobay 37 kursi oo laga rabay inay Puntland ka soo baxdo waxaan u maleynayaa xilibankii ugu horeeyay 37-daas wuxuu ahaa Cali Yuusuf Cali Xoosh xilibanadii ugu dambeysana waxa weeye Ikraan oo hadda natiijadeedii la sheegay waxa marka farxad iyo guul ah si degan oo wanaagsan inay hawshaasi ku soo dhamaatay إن شاء الله حلبان ندا ندام كودا إنتا كدم من والودا ما استريا وحانو ملايين ايا هبراع اينا كجرتو إن مسؤول كا استيت كا اما مدحوين ايا استيت كو صحيحو وقدما إنتا كبعدنا اي حامر تغان شهادة دا كاقاتان دورتان مدحدي kabaadina ay noqdaan baarlamaankii 2016 la sugayay oo ka kooban 275 iyo 5 MP xilibanada aqalka hoose dawladda federaalka Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Garoowe ayaa tagi doona xarunta jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho si halkaas loogu dhaariyo maadaama waqtiga doorashada madaxda dalka ay soo dhawdahay inkastoo xubnaha beesha caalamka ay isha ku hayaan inaanay dib u dhicin xilliga kama dambeysta ah ee loogu talagalay inay ku qabsoomaan doorashooyinka gudoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Umar Maxamed Soomane Universal TV Garoowe Wali waxaynu ku jirnaa wararka Puntland ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa golaha wakiilada soo hordhigtay miisaaniyadda sanadka fooday nagu soo haya ee 2017-ka marka aan dib ugu noqono wariyahayaga Umar Maxamed Soomane fadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland mudane Axmed Cali Xaashi way ka qayb galayeen ku dhawaad 4 mudane waxa xubnaha golaha baarlamaanka loogu qaybiyay nuqulo kamid ah warbixin ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Puntland oo qusaysa miisaaniyadda dawladda sanadka 2017 wasiirka maaliyadda Puntland Cabdullaahi Sheekh Axmed ku xigeenkiisa Axmed Yaasiin Saalax iyo qaar kamid ah gaasimo waxyada wasaaradda ayaa dhankooda goobjoog ka ahaa fadhigan xubnaha golaha wakiilada loogu qaybiyay nuqulada miisaaniyadda dawladda sanadka 2017 wasiirka xigeenka maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa xubnaha golaha wakiilada u aqriyay warbixinta qaabka ay wasaaradda u soo diyaarisay miisaaniyadda dawladda sanadka 2017 miisaaniyaddan waxa ay ka kooban tahay dakhli iyo kharash isleeg balance budget oo ah dakhliga miisaaniyadda 2017ka 560,506,648 dollar sidoo kale kharashku uu leeg yahay sidaad uga jeedaan shaxda hoose
kharashka miisaaniyadda 2017ka iyaduna waa 560,516,048 dollar. Miisaaniyadda 2017ka waxa ay u diyaarsan tahay qaab ka duwan kii hore. Qaabkaas oo ah miisaaniyadda gudaha dakhli iyo kharash ordinary budget iyo miisaaniyado kale extra ordinary budget, kuwaas oo faahfaahintoodu dakhli iyo kharash ay ku xiran tahay miisaaniyadda gudaha. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda ka mid ah curaaro loo qabto shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dowladda la shaqeeya sida Al-Fatihi DBB iyo EITEC iyo FIFACOM. Waxaa kaloo oo ka mid ah curaaraha loo qabto wadada Caldaahir iyo difaaca dalka. Runtii miisaaniyaddan waxa ay xambaarsan tahay arrimahaas aan kor ku soo xusay, maadaama ay wasaaraddu hirgelinayso sanadka cusub ee 2017ka barnaamijka loo yaqaano FMS Financing Management Information System. Sidoo kale miisaaniyadda dakhliga iyo qarashka dowladda dhexe waxaa sanadkan lagu soo daray gobolada Gardafu, Sanaag iyo Hayland, kuwaas oo aan horey uga imaan jirin miisaaniyadda dowladda sanadkii 2016. Hayeeshee maalmaha soo socda ayaa xubnaha golaha wakiilada Puntland waxa ay soo eegi doonaan miisaaniyadda dowladda kadibna ay codka kalsoonida u qaadi doonaan. Sidoo kale maanta xubnaha golaha wakiilada Puntland waxay codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen sharciga da'da yar ee Puntland oo in muddo ay ka doodayeen. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee wadani Cabdiraxmaan Cirro iyo Wafdi Ballaaran oo uu hogaaminayo oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana ay sheegeen in halkaasi kulamo ay kula yeelanayaan wakiilo ka socda beesha caalamka iyo madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Somaliland ee u cidna murashaxoodii doorashooyinka madaxweynenimada Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay oo si rasmi ah maanta ugu dhawaaqay inuu xisbigaasi ka baxay, waxaana taageerayaashiisa ugu baaqay waa sida hadalka u dhigay inay tuuraan calanka xisbiga u cid. Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah bilayska gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya oo soo bandhigay nin ay sheegeen in uu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Raaxaale. Wararkaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, balse aan ku horeyna dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa isniintii shalay ahayd waxay kala saxeexdeen heshiis ay ku samaysanayaan shirkad si wadajir u maamulaysa tareenka cusub ee Shiinuhu ay u dhiseen ee isku xidhaya labadaasi waddan. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa heshiiskaasi oo ay shalay kala saxeexdeen wasiirka gaadiidka ee waddanka Itoobiya Axmed Shide iyo dhiggiisa waddanka Jabuuti Maxamed Cabdiqaadir Muusa waxa ay ku sheegeen in tareenkaasi isku xidhiidhinaya labada waddan uu noqon doono mid heshiiskaasi ka dhigaya bay yidhaahdeen mid waxtar leh oo qiimihiisuna uu macquul yahay. Wasiirka gaadiidka ee waddanka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in kambanigaasi ama shirkadaasi ay labada waddan wada samaysteen xarunteedu ay noqon doonto magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Arrimaha ugu waaweyn ee tareenkaasi uu qabanayaana uu noqon doono isagoo qaadaya dadka rakaabka iyo weliba alaabada shixnadaha ah ee labada waddan ay isdhaafsanayaan. Waxaana la sheegayaa in tareenkaasi iyo dhabaha uu marayaaba ay noqon doonaan qaar markaasi wadajir ay u leeyihiin labadaasi waddan. Murashaxa xisbiga waddan ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cirro iyo Wafdi Ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxay sheegeen inay halkaasi u tageen in ay la kulmaan wakiilo ka tirsan beesha caalamka iyo weliba madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed. Golaha wakiilada ee Soomaaliland
لأننا مشرح حلك مدحتنمي حزبك معارض كاهي ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وهو قامني وفد بلاران ويسوق جري سياسيين يا قنيانا كترسن حزبك سايا سوق غاري مقالة نيروبي اي عاصمة ددلك كينيا ابناء وفدك وهو قامني قدومي عرو وحكم إذا مشرح مدحوين كحيين محمد علي هو قامي حزبك حرس حاج علي حسن وزيرك هوري أرمها الدبادة سوماري لان محمد بيخ يونس سياسي اسماعيل هر بوبا يحبنك لو كتر سن حزبك معارض كاهي ودني كواسي او دوان لفيلا يوين اي لكل من سفاردها ودمدا شيشي اي كل يهين مقالة نيروبي يحبنك كتر سن دولة دلك كينيا دمان وحان محل كانو قم هاد علينا چالية دو سومال لان محوهاي نيروبي كينيا سيدا قيمة هاي قايا لهاي دمان تايوسو دوويين وفتيجي عصلاي كيمي مقالة هرقيسة iy intii hore u sii joogtayba muxuu ahaayay magaalada Nairobi runhaantii waa waftigii abad u cuslaa ee arimaha dibadeed u baxa Soomaaliland waxa weeyaan xidigihii arimaha dibadda Soomaaliland ee qaranimada waligood baa runhaantii ka soo shaqeyn jiray runhaantii waa mas'uuliyiin aad iyo aad u qaaliya waxaan insha Allah ta'ala la kulmi doonaa hawlo badan iyo shaqooyin badan baan insha Allah ta'ala yeelanina beesha caalamka safaaradaha caalamka dalkan Kenya dowladda masuuliyiinteedan balan leenahay hawlo badan oo inta leeg baa insha Allah ta'ala maraya sharaf weyn bay noo tahay inaan ka mid noqdo masuuliyiinta qaranka ugu sareysa ee dhanka diblomaasiyadda ee abad Soomaaliland soo martay go dalka dibadiisa u mari doona insha Allah ta'ala iyo xiriirka hagaajinaya Soomaaliland iyo beesha caalamka hadii la helo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiya wakiilada iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee ku soo dhaweeyay dalka Kenya. Waxaan mahadnaqaynaa dhammaan jaaliyada reer Soomaaliland ee dalka Kenya iyo taageerayaasha xisbiga ee dalka Kenya ba sidii waxaan idin soo dhaweeyeen waftiga halkan jooga ayaa ka warqabteen maanta inuu ka soo baxay magaalada Hargeysa waftiga ka kooban mas'uuliyiintii sarsare ee xisbiga wadani oo halkan u yimi hawlo qaran ku leeyahay iyo ku xisbi ku leeyahayba insha Allah iyo si wanaajinta xiriirka dalka Kenya iyo Soomaaliland kulamada dambe ayaan faahfaahin inta ka badan siin doona saxaafadda hadii la kan dhigo laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa oo soo gaaritaanka waftiga halkan warar badan oo dalka iyo dadka wadana insha Allah waa naga maqli doontaan hadii la kan dhigo Ahmed Nur Ali Muhammad Universal TV Nairobi waxa salaasadii maanta ahayd si rasmi ah kama dambaystii u soo afjarmay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay u dhaxeeyay madaxda ugu sarreysa ee xisbiga kale ee mucaaradka ee Soomaaliland u cid khilaafkaasi ayaa waxa uu dhaxeeyay gudoomiyaha xisbigaasi injineer Faisal Cali Waraabe oo imikana murashax rasmi ah ee doorashooyinka madaxweynenimada uga qayb galay xisbigaasi iyo murashaxii hore ee doorashooyinka madaxweynenimada uga qayb gali lahaa isla xisbiga u cid Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu si rasmi ah uga dhawaaqay inuu kama dambeyntii iskaga baxay xisbiga mucaaradka u cid, waxaana waa sida hadalka uu dhigay taageerayaashiisa ugu baaqay inay iska tuuraan calanka xisbiga u cid. Warbixinta waxay noo hayay wariyaha iyaga Maxamed Ilkacse. magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa saaka si ballaaran loogu soo dhaweeyay musharax madaxweyne xisbiga siyaasadeedka mucaaradka Niyuucid aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen iyadoo dhammaan baloo kala arin soo dhaweeyay mas'uulkani waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay dowladda magaalada Berbera maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera dhalinyaro tiro badan qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo dhawaanba ku dhawaaqay halku dhigay ku taageerayaan musharaxa iyo waftiga ballaaran uu hoggaaminayo intaas ka bacdi waxaa loo galbiyay gudaha magaalada iyadoo la geeyay gobolkaasi inuu kula hadlo musharaxa madaxweyne xisbiga taageerayaashiisa ugu horreen waxaa xafladaasi gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin waxaan si ballaaran magaalada Berbera ugu soo dhaweeyay musharax madaxweyne xisbigaasi iyo waftiga ballaaran hoggaaminayo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa waxayna goobta ka hadashay Rooda Xamediyad oo iyadoo ahayd gudoomiyaha hore xisbiga u xidha gobolka Saaxil iyo siyaasadda Soomaaliya
مدن جمال علي حسين وها مشرحي قبلك خرني ونسو دوين جري ما انت نسل سكة قالسا ايان انو سو دوين ايا وحا اي تهوي او ما انت قالي لو قطري بربقان دا ايا وحا جرا جمال ايا انو وحا انها تدولا لها او ودا لشي سياسة دوال قطلا تدا وحا قلوه دا كمكالتين كرنو وحا نشيق ايا بدك ان ان جمال علي حسين خالكان انو قدورتنا وقرب يد عسان إن قبل قبلي وح هذا القاطي مشان الحمد حويني حسب السياسات كمعارض كيوعدة أقولي هن شمال عزم حسين وحنا قبته سكة كذا باقي إنه قبل هم بس كعسري حسب يوعد إنه ذكر رمضان دونه ما المهم صوص صعداء حسب يدا كلا يدلكها سوبر مها سكة الله ينا وح ويني وحن دونه يا تمر كورينا ليش شو إن أنا عمر كي أبلاء أي سياسة مشرحين تيوب الرئيسي عصام شرحه قلها تجاك حلك كبل على السياسة دوا مجال البربروي وأنا ها حسب يقول عد مركزي مركز واحد السري مركز حسب يقول عد ختمة يسدا بربرا اللي في تجاك وختم حتي حسب يجي ما توسع نقضي يروح وين إنه نفتح الرجل له أيوة كم بحني ما أنت لقيت بلاو أيوة تولي أيوة ومحمد حسن آدم محمد الكعسة تلفزيونك عالمي يونيفرسال حرمت قبل كساحل دقمة دبر ee gobolka shabeelaha dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen inuu dilay oo kharajiyay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab sarkaalka la dilay ayaa magciisa waxa lagu sheegay Cabdiraxmaan Raaxale ninkaasi ayaa tafaasiil waxa uu ka bixiyay sababtii talaabadaasi uu qaaday waxana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa qaybta booliska gobolka Shabeelaha dhexe ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay in ay sheegeen inuu soo dilay sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab waxaana ninkani ciidamada booliska ay kaga hortageen duuleedka galbeed ee degmada Jawaar Ibrahim Aadan Macalin waa ninka la sheegay inuu soo dilay sargaalka ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ciidanka booliska isku soo dhiibay ayaa asna warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen inuu Shabaabaysay nin Shabaab oo Shabaab toosanaysay أمير شاب كله شاب نحن فرقة نحن شاب وين أسر هو عليه عبد الرحمن رقاد حكتنا حرب سنة سو هذا اللي ركوب أنت وحكتنا حرب سنة شاب اللي هو قابسنا على جلسة ولا يعني في بو كله يعني قابل كي ما غني كم كده بعطي بعو جستي بعو دواتي ركوب غيري ها جلسة ناس كده روح بلادنا كله ما دبلي فك أدري كل هذين هي من كاس هذين كاس غيريون يا مال ربي كم تاني يلا من هذين أنا قعدت هاي ودا اللي وريه ودك يوم لقمر كان ربع سويا يهري كنت مركو هاي وكلفتي كنت لما هذي نك عن قفتها ما هدي ودن كان وجري وايد كنت هاي وكلفتي اسكره المرك عودي كنت نسيت هواي اسقي اسقي لي نك دولي هاي سيد ويسي وكلي ما قرب قفتي نقص لهال انك شغيني لهال اذا تبرتي لا ايفايت لهال انك شغيني وانا بدي لي ان هاي وبنتي موز يوم ما يوم هلا وجو انت هاي انك نك كان كان كلها ولا لا وجهر كريتان كوجدي المرك ترى يا قيب تبوليس كقبل كشبيلها ده خليف عبد الله عرفاي ayaa sheegay in ninkani ay duuleedka degmada Jawaar ay ka soo qaadeen kadib markii uu xariir kala duwan la soo sameeyay marxayn waxaan runtii hambal leeyahay ninkii soo dilay nin dhibay oo bulshada ku taagan oo aan hoos la yiraahdo gobolka Cabdiraxmaan Raaxa la yiraahdo ee laga yaqaan shada dhexe ninkii intuu ceelay dhuxushis kabiilna ilmihiis iyo xoolahiis ugu nabadgeli waayay ee 12kii bishaan lix saaxiibnimo soo dilay runtii waxaan leenahay وما سنتها شاب إن التورين هالكاسة كم وقتها شباب إلى يحكم مع جنبوله إلى يمشي عودا بس قل لي مبلغ تلا وملحكي وأنا من صوت دكتي وسكن نقضي معرفة بريات الرأس عمل سكن نقضي ديك عبد الرحمن اللي يقف زي يجا استاف كيس كوضي قار كمد هو معرفة أضيال هو بروش كاس لفولي هدا وأنا من سكن نقضي معرفة سو قرصنا هي كوي للجرو حلنا هي ورقارك السودي سنفتين أبد بعد مدن أبد هسان annaga oo diyaar u ah saacad meel almishti ma aniga soo wadno idinka soo gaamin ninkaan adiga waxaan hor tagnay magaalada geesaan hor tagnay markay wax cabsanaay waxaan noqorno wataa shacabno ama leedii lahadan dowlad idisha ma yaan meeshaar ma meesh magaalada no sheek aniga saak soo qaad idinka bulshada soo qaad aniga taleebaan ka soo qaad cid kasta oo soo dhiibaysan waxaan diyaar u nahay meel alle imishti ma aniga soo qaadno ninkii la dilmay istaxan waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Raaxale Sheekh Khalifa leena shabaab wuxuu u qaabilsanay
قبل كشبل ده كوفرتا دنا عن قرص كوفرتا أي أقابل سان شباب نك أمير كنا عن أقابل سماه إسماعيل عبد الله سبرية يونيفرسال تي في جب دوانا يا واحد لجوسو قبل قبل يودن كاسيراليون إكويا لافريكا دنا عيد القلبيد شروين عالمية ولا جارين سنة يي سيدي نبض عالم كلاقو نام لها سداي مكتاي shirkaasi ayaa waxa si gaar ah loogu eegayay wadamada colaado ay ka jiraan iyo kuwa ka soo kabanaya waxana ka soo qayb galay wufudka kala socotay in ka badan 80 wadan Soomaalida shirkaasi ka qayb gashay ayaa waxa ka mid ah Dr. Yusuf Sheikh Umar iyo xaaskiisa Dr. Khadija Maxamed Usmaan oo labaduba haatan degan magaalada London in muddaana waxay ka shaqeynayeen kubcinta nabadda dalka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loo marayo hadaba ka qaybgalkooda shirkaasi ayay iga warameen mar maanta ay ugu yimaadeen studioha televisionka Universal April ugu jira International Peace Research Association labadii sanaba mar ayuu dhacaa 12 sano ayuu soo jiray 26 mar ayaa la qabtay marka wadanka Afrika waa markii labaad oo lagu qabtay Sierra Leone maadaama wadan dagaal ku soo jiray oo aha haddana dagaalku uu ka soo kabsanayo oo nabad ay jirto oo horumar la gaarayo sidaas darteed ayaa shirka loogu qabtay Freetown een arrinta kale xiisaha leh waxa weeye in Sierra Leone oo saatil maanteen ka mid ah wadamada dagaalada ka soo kabanaya een ciidamadoodii nabad ilaalinta aymika jooga dalka Soomaaliya Soomaaliya arrinteeda Dr. Yusuf Umar soo hadal qaaday wala soo hadal qaaday waxa la yiraahdo state fragility ya maalin laga hadlayay wadamada daciifka ah dagaaladu ma taqaan afayeen waa ma taqaan waa laga hadlay waxa ka hadlay bangiga ma taqaan caalamiga ah ya ma taqaan looga hadlay Soomaaliya aad baa ma taqaan looga hadlay maxaa laga yiri marka Soomaaliya waxay inta badan ka hadlayeen waxyaalaha adeega ayagu ma taqaan ay u fidiyaan Soomaalida sida mushaharka ma taqaan inay bixiyaan nabada ma taqaan inay ma taqaan taageeraan Soomaali inay halis ku hayso wadamada mataqaana dariska ah fragility marka la yiraahdo ama balad daciif oo dagaal la afayeen asaga bas inaysa ku koobnayn wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo wadamada dariska la ah inuu wixii mataqaana gaari karo marka inay haboon tahay wax la yiraahdo containment ama in wixii la xadido in la sameeyo ama engagement la sameeyo oo qaab kale loola tacaamulo waa tahay Khadija hadaan weydiiyo hawshan wadaan ee kubcinta nabadda loo bixiyay muddo dheer baa ku soo jirteen bal hadda dadka ina daawanaya haddaad u sharaxdo si kooban maxaa qabataan labadiin labadeena waxaan bixinaa training wadanka ayaan ku noqonaa laga soo bilaabo sida sheegtay wax badan baan soo wadnay 2015 ayaan ficiliyan bilaawnay inaan wadanka ku noqono waxaan tagnay jaamacada ayaan la xiriirnaa jaamacadaha ayaan training ka ardayda jaamacadaha dhigato ayaan training ka u sameeynaa muddo 5 maalmood soconaayo Hargeysa University Boosaaso oo laba farac ah East African University iyo Muqdisho University faraceeda Boosaaso iyo Muqdisho University iyo Somali National University intaba waan ka soo bixinay trainingada ilaa hadda 136 arday ayaan trainingada ka qayb qaadatay maxaa baraysay markaa waxaan baraynay peace-ka wax nabada wax kobcinta nabada shanta maalmood sida Soomaali dhibaato badan ayaa ku dhacday waxaan kala hadlaynay sidii Soomaali isugu soo dhawaan lahayd isjacaylka isxiriirinta iscaafinta waxaan isticmaalaynay gabayada buraanburka axaadiista quraanka in ardayda ayaga laftigooda dhibta ay sheeganayaan in laga dhageysto halkan ayaga laftigooda ayuu ku jiraa halka laftigoodana in ayaga la weydiiyo Dr. Yusuf marka afka laga leeyahay waa arrin sahlan in dadkii la baro inay isjeclaadaan inay isdhexgalaan inay isku soo dhawaadaan in la iscafiyo laakiin maxaa la taaban karaaye tababaradiina aad isleeda ardaydu way kala baxayeen waxay kala baxayeen ayaga horta inay isbartaan waa mataqaana muhiim maskaxdoodu in mataqaana ay shaqeyso ayagu halka ay raadiyaan arrin kale mataqaana muhiima mataqaana weeye ilaa hadda waan isku xiranahay dadkii ardayda ahaa connection iyo xiriir ayaa mataqaana naga dhexeeya taasna waa mid mataqaana kale duruustan mataqaana u gudbinaynaa si fiican ayay mataqaana ula falgalayeen ama ay uga faa'iideysanayeen waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda dareemayo islaahay way ka faa'iideysteen ama saameyn impact ay ku yeelatay waxa weeye waxay sare u qaaday himiladoodii
وحادي أضبطنا فلوجين كأي بحنيين حنوبها النهاي ضد مركز صون نقدان ورشة ذا الحجالة أو حفة إيدين لكن بضح نمي سياسي برلمان أن أردينين مركز صالة هام بين مطغانا كنت نص قادنا يين وحياد وجهل ينيني حاس كيسة وضع السعودة أنا يكون نقطة لما فلان مركز نيني حاس كيسة وضع السعودة أنا بالله جهر وحين نمر يجري الله وقف صاحب بقى شقي سوي ميت حاول سوي ميت مركز هوري استعجل ضد كون هن أوكي وحنون هيقويس يورنا يين تسعة بيان وحني وحن ولي وأرجن هوري متقانا متقانا ما أي مركز سامين كنت آدي أدو حق بدنه أيجا إيو تتك قلبك ورباهن تك داودة أما سوشيال متقن ناميري هكلا سعودة بإمباكت حق بدن ومعنوي والله قيابة ينادي الأورنج لبلا لقو دير واسد حق لما أورنج كرو لكن مركان فيري إنه تتك كومنتية توضي فعلوين كي بحنيين سامين حق بدن لنا على سايكولوجيك يدرين كود أسوه كبانا يا يكاقة تكتان أورنج كرا دكتوريسة خديجة وحكالو اللي سويدين كرا marka nabad la dhalinayo dabcan waxay u baahan tahay in la isu keeno dhinacyadii ishayay ee khilaafku ka dhaxeeyay hadii cid la xadinaysa jirtana ay dhex gasho marka arday bartaan sidii nabada loo kobcinayay tan bulshada guud maxay ka taraysaa waxay ka taraysaa marka ugu horeysa horta anaga waxaan ka dhaadhicinay in transformation ama isbeddel qofka bini'aadamku ku iimaani karo bulsha marka laga hadlayo waxay ka imaatay bini aadam isu tagay marka hadii akhlaaqiyadki iyo la saxo qofka bini aadamka oo qalbigiisa la galiyo in la jeclaado la isku soo dhawaado wax la isku tanaasulo dadka waa la dagaalamaa la heshiin karo problem haduu imaado solution inuu imaani karo ayaga dhexdooda xal inay keeni karaan dadka la xal ka suganin hadaa laga dhaadhiciyo already waxa adiga haysataa bulshadiina wax ka bedeshay meesha shaqadii haduu tago jaamacadii haduu tago dariskii haduu tago caafadii haduu tago already waxaad bartay nabadii waxa ay tahay iyo sida lagu raadin lahaa khilaafaadka maalmo gooni ayaan saarnay oo conflict wax la yiraahdo conflict transformation sida conflictiga loo bedeli lahaa conflictiga meel walba uu ka dhacaa bini aadamka labada qof isqabta dariska maxaa lahaaye wadamada ilaa iyo nationka way dhacdaa laakiin haddaana la aqoonin haduu conflict imaa ama hadii uu imaado conflict sidee loo xaliyaa iyo jidkee wanaagsan loo mara haddaynan ummadda aysan aqoon oo iskuul laga soo barin oonan jaamacad aysan ka baran oo guri aysan ka baran oo institution uusan jirin dan ummaddii waxaa ku dhacaya jahwareer oo ma yaqaanaan wixii sida loo xalin kari lahaa marka wax badan ayay from person qofkii shaqsiyan ilaa iyo society-gii haddaadan qofkii kasoo bilaabin society-ga ma gaari karta marka ardayda jaamacadaha waxay u yihiin wadayaashii maxaa lahaaye ee gaarsiini lahaayeen ummaddii intooda kale laba qof baan nahay hadda organization ayaan sameynay wuu kubci doonaa dad badan baa soo geli doona aan wada wadaagi doonaa oo howsha nala wadi doona laakiin impactiga wax weyn ayay ka taraysaa marka loo hadlay socialka dhinaceeda waxaan ku dari lahaa wax yaraan ku dari lahaa pointka khadiija ay sheegtay oo ah su-aashaadi la xiriirtay nabadda kubcinteedu wejiyo kala gedsan bay yeelataan bidii waa daminta colaadaha iyo dagaalada oo saad u weydiisay ama soomaalidu sida inta badan wax u fahmaan ah ama haddaan si kale u cabiro dabdamis haddii la yidhaahdo ama haddaan si kale usii cabiro ambalas qof dhaawaca ama xabad ku dhacday ama cudur soo riday lala cararo taasoo kale waxaa la yidhahda xabad joojin ama dabdamis ama qabaa'il dagaalamay ama jabaha dagaalamay ama dad dagaalamay laakiin annagu culayska kaa aad uma saarayno inagu dhaqankeena odayaal baa mataqaanaa dhexgala culimada wax wacdisaa waa very artificial ma aha mid xoog badan oo qodan haddaan hoosta laga soo dhisin haddana biri wuu soo laalaaban tusaale waxaa kugu filan gaalkacyo oo kale intaasoo dagaal baa dhacay waa la saxiixa waa lasoo laabtay lakiin anagu culayska waxaan saaraynaa dabdabintu way fiican tahay ambalas way fiican tahay laakiin ka hortaguna waxaa weeye khadiija shay sheegtay anshaxda iyo akhlaaq waxaa la yihahda peace value baa jira akhlaaqda iyo anshaxa nabadda dadku inay aaminaan hoosta mataqaanaa laga soo dhiso dagaalkuba in la minimas garayo inuu dhacaba in la xadido oo dadku ayaga ay kala socdaan oo qaabkay u wada dhaqmayaan qaabkay u wada hadli waxaasoo dhan mataqaana in laga soo dhiso marka waxaa la yirahda conflict mataqaana transformation marka anagu culayskama saarayno waxyaala degdeg hadda aan fiirinayno dad dagaalamayna ma heshiisiino laakiin waxaan ka fikiraynaa waxa la yirahda longa jer mataqaana solution ugu dambeyntii haddaan labadiinaba weydiiyo khadiijo waxay hadalkeeda ku dartay in khilaafku noqon karo mid labada qof ee isqaba u dhexeeya inuu noqon karo mid bulshada inteeda kale u dhexeeya oo herar kala duwan uu leeyahay marka maadaama nabaddii dadka soomaalida oo dhan aa ka fikiraysaan oo aa ku hawlantihiin
دي قريقي إننا نوح لورا كرار نبت بوحدة كتير تسوما أنا أنكو هرية وحانو أن هاي قريها سومالي دوكالة وحالقا يابا وحبادن إنا أنك قدسينين لكن ما دام أن دوراني نبت إنا كشاقينو وحانو اسكو دينا وحان داتك كو عدينين كو وانينين إنا أنك نفتنغانا كو لقانو وهم دا تشنع غلطات كان لغا وانسكا صحنا من مروا إساف قران وينا سيدا ما تقانا بني آدم كا لكن وحان اسكو دينا إساف قران واغاسي إنو فرصان نقضاء أنو كو صحنا وابين سلاف قران ويني إنو سؤال ما تقانا مركا الإسوي الدينو مركا إنو نون نقضاء هدان حتى إساف قران وينو وحال يرادا process of learning أما قاب وحبر شوء عصب وقاب كان أغاقود بلاهين يعني اسكو دينا سؤاشا وارون تينا لوي ديا لكن وحان إسلاهي وحان فراتس كو سمينينا أما فعل أهان وحان ضد كما تقالنا أسو جيدين دكتور يوسف يو دكتورة خديجة أديات بوما هتسنتي أديكم بدن عبد السلام كواسي وحيا هايان دكتور يوسف شيخ عمر يحاس كيسا دكتور خديجة محمد عثمان ويقو ورمي مانتا استوديها تلفزيون كيونيفرسال مقالة لندن meela fara badan oo caalamka ayaa maalmihiinu ka soo gudubnay waxa si weyn looga oogayay mawlidta nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee warbixino ayaa naga soo kala gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo waddanka Denmark aan ku horeyno warbixinta magaalada Muqdisho weyneenayay xuska dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxa goobaha taariikhiga ah ee magaalada muqdisho ku yaala iyo wadooyinka waaweyn waxa ku soo maray boqolaal culimaa oo diin Soomaaliyeed iyo shacabka caasimadda muqdisho qaybahooda kala duwan intaasii kadib dadweynahaasi ayaa gaaray goob loo asteeyay xuska nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee xilibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir Saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee culimada diinka ayaa ku dhamaa madashaasi caruur da'yar oo aad loogu soo carbiyay barashada diinta Islaamka ayaa madasha lagu xusay nabigeena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ka soo jeediyay nasiijooyin lagu amaanayay nabiga qaar kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa ka sheekeyay jacaylka xuska nabigeena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee walaalaya ixtifaalka mawlidka nabiga kaleey salaatu wasalaam ee noogu soo aaday habeenka qaaliga waxaanu ku rajaynaynaa masiibada Ilaahay inuu nooga rafciyo fihi amaan fi tilka al-aam ramadi islaamka ayaa horay u sheegay wa bushra aajila binayl al-bughyati wal maram باذن الله تعالى سيداسان الهي كرجيننا نتوصل الى الله ونستشفع بحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى نبينا افضل الصلاه والسلام xilibaanad caashako soo kamida baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ku baaqay in dawladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay sameeyaan goobo lagu xuso dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee fariintan maanta iniga qaadaya ay waxay tahay horeyna la noogu sheegay maalinka weyneen maanta joognay inuu noqdo maalin dawladdu astayso oo taariikhda muslimka meel awalna uu ku jiray haddana ummadda Soomaaliyeed ayuu ilaamiyaan in mawlidka lana xusi karo lana fasixi karo shaqaalaha dawladda iyo dadka oo dhan uu noqon doono maalmaha Ilaahay asteeya iidaha oo kale والبدر في شرفه والبحر في كرمه والدهر في همه صلى الله عليه وسلم كالزهر في طرف وفي اوكل حق الجلاع يصوبت اقول حديث الله يسيده بكم سوء وين يقلب يسمع الله وفي اوكل رلقي في دسك جلعة ولا يلا قرمها نوكل وحي يرين يعني عدو الدين تيننا ونيد جبين يعني mushkilada dalkeena hadda haysatana waa yareynaysa ma aha kaliya nabi la xusay oo khayrkaas iyo diin jaceelkaas iyo nabi jaceelkaas waxa la jira waxay yareynaysa fikirkan tadarufka oo aan ka cabanayno oo dal iyo diin iyo dadba burburiyay Abdaxiis Ibrahim Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho
حلي لوجو جرب بشي ربي على أول بشي النبي جن محمد وإفكي مد نبت قليين حارس كركي ساعات أيام مقالة كوبنهاجن ودن كدنمارك أيا لوجو قبتي مناسبة لوجو وينين دلشد النبي محمد عليه السلام مناسبة داس أوكو بلابته قرآن كآخر سكيس مناسبة داس نوح سوق مقابية حاجة عباس يقليف السهرة وهرين وح كهل لعلماء الدين كسوق بكلي حفل داس أو كم ذهين وقف وح أبو ناسن وقف البؤ خيرك كجارك هو إلهي كلامك مرك إن شاء الله القرآن كان بركينه اللهم يا ذا الفضل والمن يا رب الأرباب يا مصح والسعاب نسألك بالحبيب المجيب المجاب والطبيب المنيب الغريب من الغريب المن. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل وأفضل الخلق على الإطلاق ورحمة الله على الورى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. كان الإسلام خمسة: الأول شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله، الثاني وإقام الصلاة، الثالث وإيتاء الزكاة، الرابع وصوم رمضان، الخامس وحج البيت من استطاع إليه سبيل. ما هي كلمة التوحيد؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيف الله قطع قفل مدنة محمد كاملة إذا فرح جليل إيه مال ليس مجنى هذا أولو أمار النبي عليه الصلاة والسلام باش عن مال عيق أنه يستوي ومال إله يطير في نبوح الدوي وحنا كربا نريد كستة بني عن حلوة دبسوا الإسلامي إنا حلمة وليبا خصوصا دبسوا الله البرطي The barakah of this Mawlid, the barakah of blessing, sending blessings upon the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Now this really affects people and it makes a great thing. So everywhere where this thing is established, it's get rooted inside of the hearts of people. دور أيام عيارين دور كلمة غني دفاعا لشرفه صلى الله عليه وسلم كتاب في القرآن كهو الله يري وحبا ومتجي رسول كينا عيار أيوك سوى الدقاء سد حيلا واتسا أيو رسول كينا مروا الربا واقعك الجرا آية كجو هذا أيوك سوى الدقاء وحولي يا إلهي سبحانه وتعالى أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير عبادك استهبالة مادي حداد هبينك يولا قيام الليل أتمنى وأبالي كل شيء هديس ذلك كاهين وحكوها قاقي مجرى يا ربنا بلا مصطفى يا ربنا سهل أمورنا حبل داس او كسو قبل قبل دجو آد يادو دقن فيسال كراتيه مقالة دا كوبنهيغن ودنكا دنمارك madaxweynaha cusub ee la soo doortay dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo magacaabay jago si weyn loo dhowreeyay waxa weeye xogayaha cusub ee amuuraha dibadda ee Mareykanka waxana uu noqonayaa baa la yidhi nin 46 jir oo la yiraahdo Rex Tillerson waxa uu imika yahay gudoomiyaha shirkadda shidaalka Exxon Mobil la yiraahdo waxaa la sheegay in ninkaasi uu ka soo shaqeeyay wadamada Mareykanka, Yemen iyo Ruushka waxana si weyn u caan ugu yahay baa la yiri xiriirka aadka u dhow ee ka dhaxaya isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shirkadaasi Texan Mobil ayaa sanadkii 2013kii aqalka looga taliyo wadanka Ruushka Kremlinku waxa ay siiyeen bilad abaalguda oo ay ku muujinayaan saaxiibtinimada weyn ee ka dhaxaysa xisbiga Democratska ayaa iyagu su'aalka keenay magacaabida Mr. Tillerson loo magacaabay jagadaasi iyo sida uu ugu haboon yahay waxaana wararku ay sheegayaan in laga yaabo inaanay si sahlan ku dhicin in golaha sanadka waa aqalka sare ee dalka Mareykanku ay magacaabidiisa iyaguna meel mariyaan dowladda waddanka Uganda ayaa dambiye la xidhiidha argagixisanimo waxa ay ku soo rogtay mid ka mid ah hoggaamiyeyaasha dhaqanka ee waddankaasi Uganda oo dhowaan xabsiga loo taxaabay
نكاسي وحوية تشارلس مومبيرا وحنا الله شاقي إن لقبتي بشي أنو كسو قدبني مركي إذا مدى الدولة دو أي ورر كوقا هذين قصر ييسا هل كاسي وسي ديتون قوفي أي كودن تان لما أغبا ليلي دم بيادن أرقق حسادا هي إن أي لحرير سيين اسكوهر ماذا كاسي دحمر أي تاقير ياشيسا إيا إذا مدى الدولة دا إيين أي لحريران دلكي نين بلايس كاتر سناو اللي دلي بشي مارجا باقور كا تشارلس مومبيرا أي إساقو سيوينو بينيي إنو كلوغ لها ربشدا هاسي تشارلس مومبيرا وحال قبطي إساقا بشي أي نكسو قدبني وحال الدولة دو أي كوية دي سي تاقير ياشي إسا إيا باقور توية دي إسا كساس اللي يراهدو إن مركاسي أي سوء بابولا ينو أي وطابر قادن ين سيدي أي وقوي لها ين ودن كا يوغاندين تيسا كالي oo markaasii jamhuuriyadu gaaray oo la yiraahdo yeera ay sameysan lahaayeen waaga ugu dambeyntii bal hadda daawada waxaad ka warantaa hadii waalidka oo aad u gaboobay oo aad daryeelayso wali bal lacag lagu daro oo lacagta lagu daree lagu xisaabiyo inta goor ay too booqato waxaan u maleynayaa Soomaalidu maadaama ay sida caadiga aad iyo aad uga warahayn jireen waalidkood marka ay gaboobaan in bal aanay kaba qoob qaadeen ba oo booqashadu ay aad ugu badan lahayd hadii lacag la isku seenayo wadanka Shiinaha ayaa hadaba sanadaha dambe wax aad iyo aad u soo badanayay dadka cimrigoodu aad u weynaanayo waxa kale oo soo badanayay sanadaha dambe xawliga weyn uu ku socday dhaqaalaha wadanka Shiinuhu in dad fara badan deegaamadoodii ay ka tageen oo meelaha kale ay u shaqo tageen dabadeedna taasi iyo waliba marka lagu daro waddanka Shiinaha muddo aad u dheer waalidka ama qoyska loo golaa in ilmo kaliya ay dhalaan ayaa tii waxay keentay markaasi in ay aad iyo aad u bataan dadkii da'da ahaa dhalinyaraduna aanay saasi u tiro badnayn haddana arrintaasi ayaa waxaa u raacay dhalinyaro fara badan oo iyagu ka haajiraya meelihii ay caadiyan deganaan jireen ama waalidkoodu gaboobayba ay weli ku nool yihiin haddaba si dhibaatadaasi looga gudbo ayaa aqal lagu hayo dadka gaboobay oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Sushu oo wadanka Shiinaha oo gobolka Jiangsu ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in waxooga loo dhiibay qofka aad u soo booqboqda waalidkiis oo halkaasii ku jira waxaana la sheegayaa in warbixino la sameeyo xagga cilmiga ay muujinayaan in waalidka marka ay caruurtoodu soo booqdaan ee laga farxiyo ee la koolkooliyo ee loo sheekeeyo cimrigooduna uu sii dheeraado caafimaadkooduna uu hagaago dabadeedna lacagta haddaba la qaadanaya waa 200 oo lacagta Shiinaha waa 200 oo yoon waxay u dhigantaa ilaa $30 laakiin lacagta bilaash laguma qaadanayo lacagta waxa loo baahan yahay in horta saddon goor aad soo booqatay muddo 2 bilood gudahood si lacagta aad u heshid de marka waxay noqonaysaa 60 maalmoodba 30 maalmoodba laga rabaa inaad soo booqatid de waaba ilaahay waxaaga wax kuugu dar waalidka waad soo booqanaysid oo lacagna lagugu darayo haddiise aad buuxi weydo 30 ka booqasho qiimuhu ba kaasi yaraanaya oo waxa la sheegayaa in lacag intaa ka yar marka la bixinayo laakiin wadamada reer galbeedka ayaa iyagana qaarkood tallaabooyin saas oo kale laga qaaday si markaa loo dhiirigeliyo in dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa laga warhayo oo culayskoodu aanu ku dhicin uun dowladda tusaale ahaan waddanka imika Holland ayaa waxa la sameeyey baa la yidhi in markaasi ardayda waqtigooda qayb ahaan ka siiya dadka waaweyn in la siiyo iyaguna guryo ay ku noolaadaan waa kuwooda ardayda oo guryahaasi markaasi ay bilaash yihiin laakiin waxaa laga rabaa 3 saacadood in ay caawiyaan dadka waayeelka bishiiba marka kirada laga qaadi maayo waddanka Finlandna waxaa la sheegay in la kabayo ardayda iyaguna saasoo kale yeela ee ka shaqeeya ee waqtigooda qayb ka siiya guryaha lagu hayo ama lagu xanaaneeyo dadka waaweyn laakiin ta Shiinuhu waxay kaga duwantahay waaba aabaha iyo hooyada oo aad u gaboobay soo booqo oo lacagna halagugu daro qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamka waa idinkala socoteen telefishinka Universal anigoo Cabdisalaan Herreya ayaa idinla socodsiinaya intaynu dib u kulmayno aniga iyo asxaabteyduba
waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.